maanta oo kale guud ahaan waxa dunida islaamka looga dareeray munaasabada ciid al-adha masuuliyiin siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ayaa waxay guud ahaan ummada muslimiinta ugu hambalyeeyeen munaasabada ciid al-adha marka hore halkan waxaan ka salaamayaa oo aan hambalyada ciida diray dhamaan muslimiinta meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan marka labaad waxa aan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan iyagana waxaan leeyahay kullu aam wa antum bil khair ciid mubaarak ayaan dhammaantiin idin leeyahay ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa uu inagu gaarsiiyo sanad khayr qaba inooga dhigo oo baraariyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad aynu ku waarno xilliyadan oo kaleeto xilliyada ay dadku isbogaadiyaan xasuustaan masaakiinta ducaysano waa xilli duco weeyaan aynu u baahanahay inaan xasuusano oo aynu dadkeena masaakiinta ee tabarta darana aynu xasuusano waxaan idin leeyahay kulligiin qoysaskiina caruurtiina reerihiina kulligiin ku ciida hambalyada ciida ka hore waxaan salaamayaa ummadda reer nebi maxamed ta soomaaliyeed calayhi afdal salaatu wassalaam maalin ciida oo lagu jiro tobanka cisho walfajri walayaali alcashr qarniga amba horn of africa oo dabayl isbeddel ka socdo ilaahayna nu baryeenno inuu noqdo isbeddel wanaagu keena afrikada tanina webekisi xag jirtaayo mood iyo nool wixii xorriyadda loo daadiyey waynu ognahay waxaanu ilaahay ka baryeennaa ilaa isku faysho waxaad mooddaa shalay toole markii ummaddu wada soontay waxaanu israacinay labadii salaadood ee maqrib iyo cishaay nimcooyinka allah bixiya taasi waa taa marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynayaasha jiiraanka ugu horreeya ismaaciil cumar geelle iyo dadkiisa iyo madaxweynaha prime ministerka ethoobiya diyaaradda ku socota kunka mayl miridkii saaran dadka soomaalida shaqaaqada halkaa ka gaadhayna waxaanu leenahay ilaahay caawad naqtaama ha siiyo ethoobiya ina nabad waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer somaliland meel kastay joogaan gudaha iyo dibaddaba waxaan salaamayaa golayaasha qaranka saddexda golo qaran waxaan kaloo salaamayaa ciidamada jiidda hore jooga dhammaan waxaan doonayaa in aan dadka shacabka soomaaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay iyo shacabka muslimiintaba dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak insha allah sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab cimri dheer iyo barooqa inagu gaarsiiyo xariirowa sidaad sheegtay waxaan dhammaan hambalyeynayaa dunida muslimiinta meel kastay joogto dunida daafeega aada hambalyo hambalyo ciid waxaan lahay kullu caam waantum khayr baarakallahu fiikum gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa shacab weynaha jamhuuriyadda soomaaliland meel kastay joogaanba daafaha dunida iyo waxweyaan dalkaba waxaan kaloon hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo marwooyinkiisa iyo ciyaalkiisa waxaan kaloo halkan hambalyada uga dirayaa fariin madaxweyne ku-xigeenka isagana qaranka iyo golayaasha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan dhammaan waxaa kalaanan ilaawi karayn ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan kuwa jiidda ku sugan ee dalka difaaciisa ku jira maanta waa maalin weyn waa maalintii ciid al-adxa dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda reer soomaaliland ee ku sugan dalka iyo daafaha dunida halka waxaan ka leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waxaa kaloo halkan iyadana aan hambalyada ciidda awgeed u dirayaa madaxweynaha qaranka soomaaliland mudane muuse biixi cabdi marwooyinkiisa madaxweyne ku-xigeenka asxaabta qaranka iyo dhammaan bulshada weynta reer soomaaliland ciid mubaarak dhammaan kullu caam wa antum bikhayr oo casaakum min cawaada sharaf weyn bay ii tahay maanta farxadna waxay ii tahay in maanta ay taariikh weyn ii noqotay in aan ku ciido dalkii soomaaliland noloshayda maalintii igu horreysay aan ciid la qaybsado dadkayga iyo waddankayga weeyaan runtii aad bay maanta special igu tahay si gaarana iigu weyn tahay waxaanan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan adduunka daafihiisa kala degan waxaan salaamayaa xukuumadda soomaaliland oo ugu horreeya madaxweyneheena khaaliga ah muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka ciid mubaarak idinkaan idin hor leeyahay
waxaan idinku xigsiinayaa dhammaan ummada muslimiinta, dhammaan ummada reer Soomaaliland, madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, intii magacayga iyo muuqayga yaqaana, waalidkay, caruurtayda, ehelkayga, xaaskayga, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciida ciideeda Ilaahay subxaana wa tacaala ay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Xariir Maxamed Kowsar, Star TV, Hargeysa.